يا يا ليدين باهن مالنت سعد يدربان لو باهدو لكن ان ده ليدين وحباد برتين هوغاميال باتيه ميشاد كم مقتان اناد كم مقتان او كم بيرتان ديار موتين سي اورك سياسات شغاله يا وش مثلاً دوار انا ليدين كجلين دارها دادر مرتي صور يا دارا لميتكا عيدنا كوكو قدامي يا انا ليدين كجلين باين كبلن قادينا حسبي كاهل لو رقبتين تيجوا هري وشعب كوكو هيا أنا وح النقود دري كايا جينو ما أنت بوليس كنا جوه رستاجو حلقنا واقرون كاميرا وعلي مقالة جرو وعاصمة بوتلان وح ما أنت سوق صباح صباحنا كلها حسبي شقالها كاسو سوق كنا كمان أنت جريا لا حلقنا ومقالة جرو حسبي أي وح وما أنت كمان نام بحاي مقالو ينكا دونجرو يو جرو ويجدوب تيران وكم ده دعمو ينكا هري ألقى قبل دور شدا isbiga aya cududdi sa waxa isku keenay garoonka kubad ciyaaraha ee magaalada Garoowe caasimadda Puntland halkaasna waxa soo gaaray gudoomiyaha xisbiga shaqaalaha ee Puntland oo halkaas kula hadlay taageerayaasha xisbiga isla markaana ay kala hadleen waxa ay u qaban doonaan hadii uu soo baxaan badii xilibanada u sharaxan xisbiga shaqaalaha isla markaana ay ku guuleystaan maayarka sidoo kale waxa ayaguna fagaaraha ka hadlay qaar kamid ah xilbanaanada u taagan kamid noqoshada golaha deegaanka ee karta tabaya xisbiga shaqaalaha waa kuwan qaar kamid ah gudoomiyaha iyo qaar kamid ah xilbanaanada oo la hadlay shacabweynaha ku nool magaalada Garoowe waxaan idinku la dardaarmayaa yaan la idin baahan maalinta sacad iyo durbaan loo baahdo laakiin indhaha leedii waxbaad barateen hoggaamiyaal baad tihiin meesha aad ka muuqataan inaad ka muuqataan oo ku biirtaan diyaar ma u tihiin meesha laydinka maamuuso oo laydinka rabo inaad tagtaan diyaar ma u tihiin sida quruxda badan ee aad u soo abaabusheen ee aad u soo qaabusheen inaad la farxadaan dadkiina musharixiinta idin ah oo aad waqti la qaadataan oo aad taageertaan oo aad qalbiga niyadaba ugu dhistaan inuu codkoodu inaga yahay waa idinka mahadcelinay in lagugu sameeyo biyo iyo meelaha ay dhallinyaradu isugu timaado iyo meelaha isboortiya ma dhacdo haddaad galabtii tagtaan ama aad tagtaan wadooyinka waaweyn ee magaalada oo hadda wadada halkaa ku taallo soddonka ama wadada madaxtooye iyo martisoor waxaad arkaysaa gabdho dhallinyaraa iyo wiilal dhallinyara oo halkaa u raadsaday inay waqti ku soo qaataan oo markaa xataa sawirra ku galaan ama hoteelada waaweyn laga celinayo oo halkaa ku dharbadelanaya maayarka hadda jooga ee u tartamaya kaa iyo maayaradii ka horreeyay aan lagu soo dooran qof iyo cod waxay awoodi waayeen biyaha toga dhex maraya ee aad aragtaan ee malaayiinka galaana inay biyaha inta celiyaan meelo dhallinyaradu ku dabaalataan ay ka sameeyaan meelo xadiiqooyin oo beero ay ka sameeyaan meelo galabtii lagu nasta ay ka sameeyaan iskaba daaya beertii dowladda hoose ku taallo hadda dhirta leh xataa waa ka shaqayn waayeen laba kursi xataa waa dhigi waayeen wuxuu yahay inaan ka dhaweeyo danyarta waxgaradka cugaasha haweenka dhammaantii waxaan diyaar u ahay haddii aad codkiina i siisaan inaan idiin hagarbaxo inaan miiska idiin qalaaco inaan idigu dhaweeyo matalaad laba idinku ku gadaamayaa inaanan idinka gelin baa idinka ballan qaadaynaa waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan meheradaha shaaha ee bointituga lagu cabo idinku nimaano oo idinla cabna shaaha waxaad idiin ballan qaadi doonaa inaan codkiina idinku matalno duruuf walba oo aad ku jirtaan insha allahu tacaala intii ilaahay kalaankeenna ka dhigo aan idinku matalnaa idin ballan qaadi xaajo isbaratelefashka raadiyo hadalsan garow